هدوية ما أنت أنا زويدين حكم إسلام ما جرى تلا رقم يا إسلام سكو حكومه ما قرما كتاب الله ولسكو حكومه إشارة إسلام ولسكو حكومه أو كل جد حكم الغد نكتب حير كلا إيوه وح كلا قوانين كلا أنا لين عكيني هاو يا حي مرتضوا أن فهم دين إله سبحانه وتعالى إله كون كارو بن أبو سيئون اللحظة برقص أن أقنه إن أنا نكمل أيها نوسود بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسر دواد داود يالوا مركلة يبرنامج كني كلن كجمعها يعني كفلن قيني إني حالة آت كأولي ذات عالم الإسلام وكسرين هاي dariiqii looga bixi lahaa xalqadii u dambeysay waxaan ka soo hadalnay kelimada tawxiidka iyo islaamnimadu inayna ahayn kelimada iska maran ee ay yihiin kelimada macna waaweyn wata sidaa daraadeedna leh shuruud ay ku ansaxaan oo haddii la waayo ayna waxba ka soo qaad yeelanaynin annagoo taasi daba soconna waxaan rabnaa inaan ka hadalno waxaa jira arrimo haddii tawxiidkii iyo kelimadii ay markoodii horeba ay ansaxaan oo shuruudaheedii la helo waxaa jira arrimo hadday ku soo kordhaan ama uu qofku la yimaado waxaa weeye burin haya sida ay salaada iyo tahaaraduba u leeyihiin waxyaalo buriya ayaa tawxiidkuna wuxuu leeyahay waxyaalo buriya inkastoo ummaddan caalamulislaami sheeganaysa ay intooda badan ka warhayaan waxa salaadaha buriya ama weysada buriya laakiin ayna war ka haynin ama ayanba ogeyn iskuna dhibaynin waxa tawxiidka buriya qaarkoodbaba lagaba yaabeeba inaynaba u haysanba tawxiidku inuu buri karo ee ay u haystaan shaabad un marku dhacday oo weligeed wuxuu sameeyeyba aan waxba iska bedelaynin haddaba caawa xalaqadan waxaan rabnaa inaan ku falanqayno maxay yihiin waxyaalaha tawxiidka buriya sideese looga fogaan karaa xalaqada waxaa igala qayb galahay ustaad cabdirashiid sheekh maxamed دكتور عثمان عبد الله روبله دكتور عبد الله الشيخ دون عبدي يتدور عبد الرحمن داهر اويس سو دواده دمانتين حلقه وحنود بلابهيه دكتور عثمان عبد الله روبله بسم الله الرحمن الرحيم سيده ولال عبد الله كو بلابي وحاجر ميشان وحقوفك توحيد كيسا بورينيا اسلامنمديسا بورينيا ايمان كيسا بورينيا طبعا وحا اوغو هوريا او توحيدكا بورينيا waa shirki marka bal horta shirkigii koow waxaa burinaa ahaa intaanan gelin burintaan la sheegaayo horta maxay tahay sida uu ustaad cabdullaahi sheegay qof waliba waa yaqaanaa weesada waxa buriyo salaada waxa buriyo waa yaqaanaa waxa towxiidka buriya maxaa loola jeedaa burinta horta sideeda waxa waa shay markii hore la go-aamiyey oo qofka u guntanaay oo meel yiilay oo dib loo furfuro ayaa la yiraahdaa allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay wauufuu bicahdi illaahi idaa caahadtum walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha ballanka ilaahay oofiya marba haddaad ku ballantaan weliba ballankaas haddii dhaar lagu sii adkeeyey ha burinina ha furfurina ee sidiisa u qaata marka waxa burinta la sheegaa waa taa shay markii hore kuu guntanaa oo buray culimmada markay ka hadlayaan u samaynayaan eray bixin waxa iimaanka ama tawxiidka ama laa ilaaha illallah burinaya waxay ku sheegeen waa caqiido ama wax la rumeeya ama aqwaal afka laga yidhaahda ama ficil la sameeya oo qofkii iimaankiisi burinaya bimacnaa inuu waxyaala rumaysta khaldan oo ka hor imaanaya caqiidadii tawxiidka hadee tawxiidkii waa bura inuu lala yimaado erayo oo runtii
towxiidkiisii burinaya baa jira, ereyaha haddii lagu dhawaaqo towxiidkiisa uu burahaa jira. Waxaa jira afcaal ficil oo hadduu sameeyo qofkii towxiidkiisa uu burayo, ilaan towxiidka caqiidana waa ku buraa, qowlna waa ku buraa, ficilna waa ku buraa. Intaba culimmada islaamka saas ayay u sheegtay. Bal marka midka ugu horeeya oon hadda cinwaanka ka dhigannay, waxaa ugu weyn oo ugu horeeya waa shirki, oo alla subxaanahu wa tacaala wixii uu sifo u lahaa ama waxyaalaha khaas alla keligiis u ahaa oo qof kale la yidhaahda waxbuu ka tari karaa ama uu samayn karaa. Xalaqadii horaana aada uga soo hadalnay, hadda ku noqomayno, oo waa kan alla yidhi in allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Sideedaba ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uusan dhaafaynin oo qofkaas marne wixii kaloo samaysto dhan waxba laga soo qaadaynin. Waxaa ka mid ah shirkiga, hadduu marka shirkiba la yimaado, wixii uu rumaysnaayo horena waa burayaan, wixii camal saalix uu samaysto dhanna kulligeed way burayaan, wax ka soo qaad haba yaraatee ma yeelanayaan. Marka sideeda meesha arrinta ay ka falanta waxa weeye, Rasuulku wuxuu noo sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh, islaamkan macaan oo yimiday oo la og yahay in meeshii ugu sarraysay Rasuulka intuu noolaay salawaatullahi wasalaamu caleyh la gaarsiiyey khulafaa'i raashidiin, meeshii laga sii waday oo salafi saalix ummadda intay toosneyd la yidhaahda toosnaa, inaysan sidaas ahaa doonin oo gunudahaas islaamka la furfuri doono gunud gunud ayna buri doonaan. Waxaan daba taagannahay waxa buriya Rasuulkaa sheegay wax badan oo waxyaalihii asaasiyaadka islaamka inay dadka ka buri doonaan ayna furfuri doonaan. Rasuulka wuxuu leeyahay sallallahu calayhi wasalam, latunqadanna cura lislaami curwatan curwa fakula man taqadat curwatun tashabbatha annaasu billatii taliiha wa awaluhunna naqdan alxukmu wa aakhiruhunna assalaa. Bal xadiiskan aan fiirinno, rasuulka dhahaya weliba towkiid laamu towkiid la tunqadan waa la furfuri doonaa, waa la burburi doonaa cural islaam, islaamka gunudihiisa asaasiyaadkiisa uu ku tiirsan yahay ayaa la buri doonaa, la furfuri doonaa, curwatan curwa, gunud gunuda loo furi doonaa. Rasuulkaa yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, gunud gunud ayaa loo furi doonaa. Weliba hal mar ma aha muslimiinta in islaamka ka wada tegayaan hal maalin se iyagoo toosnaa aan ka tagna intay yidhaahdaan lagu kala tegaye ma ahee. Rasuulka wuxuu leeyahay si tartiibtid maalinba mid baa la furi doonaa. Fakula man taqadat curwa tashabbata annaasu billatii taliiha, markay gunud ka furataba tii ku xigtay ku dhagayaan, tan waa laga tegay, intan lama dhaafi kara ay leeyihiin waa ku dhagayaan. Tii ay ku dhageen in yarka bacdi haddana waa ka tanaasulayaan, waa ka furmay, waa baraarugayaan. Markaas maya tan horta naga fakatee, tan yaysan markaa naga fakanin. Waa maujeeda Rasuulku sida u cabiray salawaatullahi. Islaamka hadda 14 qarni, qarnigii 15aad kala berkiisa aan marayno, ma ogtihiin maalinba in horta gunud la soo furay, maalinba in gunud la soo furay, sidaas Rasuulka u sheegay. Waxaa haddana la yaab leh gunudda ugu weyn oo laga bilaabay oo markay furantayna intii kale ay daba galeen, Rasuulkaasii caddeeyey wuxuu yidhi wa awaluhunna naqdan alxukmu, tan ugu horeysa oo gunudda ugu horeysa oo la furaa waa xukunka. Shareecadii islaamku laisku xukumay, kitaabkii ilaahay laisku xukumay, ummadda muslimka waxaa la yaqiinay sharci kale ma lehen, xeer kale ma lehen, qawaaniin kale ma lehen, dastuur kale ma lehen. Wixii laisku xukumay sharcigaas ilaahay buu ah. Meesha ugu horeysa oo wax laga furfura waa xukumku. Xukumka ogaada islaamka meel weyn buu ka jooga. Ilaahay diintiisa in laisku xukumo, kitaabka ilaahay in laisku xukumo, oo xukunka islaamka laga wada dambeeyo wax kale aan loo xugun tegin, waa arrin weyn oo caqiide ah, aad iyo aad u weyn waay. Xalaqadii horena waan kaga soo hadalnay, Rasuulka wuxuu yidhi midda ugu horeysa oo la furaya, gunuda ugu horeysa weyn oo la furaa waa xukumka. Hadda waaye maanta aan isweydiinay, xukum islaam maa jiraan? Intee lagaga dhaqmaa? Yaa islaam isku xukuma maanta? Goormaa kitaab ilaahay oo laisku xukumo iyo shareeca islaam oo laisku xukumo oo keligeed xukum laga dhigto, xeer kale iyo wax kale qawaaniin kalena aan dhinac keenin? Aawo yaa haya maanta? Waa Rasuulka saadiqul masduuq, waa Rasuulka, waa siduu u sheegay waay.
كو حقنا لقتن وآخرون صلاة رسولك وحيا الله أقدم بيون لقتني دون صلاة واقع هذا صلاة يوحك هرهرين قارن دكونا يان قارن أيسين دكونين لكن حقم آوي ما يال مارك ماشان قنودها إسلام كإلا فرفرة واسدو صلى رسولك وشيغي وحن وقوين وما أنت تاغن هن أجيدنا وحاوي حقمك ما عرفت إنه ماشي كبحي وإله الدين تيسي أن نسكو حكمين سيدة عدرت هذا قنودها وحا إسلامك إنه برا قنوده أساسي إلا فرفرة إيمانك ماشي إنه كهلابة سيدة أو رسولك نوشيغي هذا بقى مركا وح بدن ومركا شركي كميدة ووحي آله عقيدة وعي كميدة ودد كان أي كجران فافاه سنتي هذا عن هاد قليلين هل كان بيال محا قنودها إيمان كفرفري شركيات بيال وأن لإنكري كرين ودن عكست قليا وأنا هاد ما يشكو ذا فافاه كرين والله أعلم بارك الله فيك يعني دكتور عثمان معناها أرنت آتك أمو غنيسة وحيتها سببت نبي عليه الصلاة والسلام وأجري حكم كأجهر راي مؤقتها يمركي حكم كإسلام كأجري وحوقها درب أدق ومضى إصهاية وأنت كذا بيسنا إلى علنها هي مركي درب جا مرك اللي جبيه هذا الرهب أو يأكله ويحك لو أكل يعين وإبروه ساسو مرك وح نمن كان عدو إسلام كنا دمشق يكب اللابين وحوقها سيدي دان حلقات كاركوسات الماني وحاوي عقيدة ده إياك دي من حكم كين ماشاء الله قطور فضل الأستاذ عبد الله بسم الله الرحمن الرحيم هورتا سيدا ولالها أي شيئين إسلامك نمن يهو أساسيات بولي وحيابها ماشا مانتقان جوغنو نقارسيين أساسيات كي إسلامك أيان لفهم سنين بقى واكو أساسيات كي إسلامك هدان لفهم سنين دوا لقتك ميل الله لقى فريست إسلامكو إلو إسكت جوغا يوالقيس بقع بحوها هو يدوكو إنت هدى أدير نوشا عمري قاقا وإسكت جوغا يساسو ما إسلامكو ساسبا سلام هو وصف يا صفات يا حارضه يا نقل يوم حوان نرلوي نرشاس يا حارضها هدي لوايو سلام مجر هري وحان وصوب وقصو هذاني شروط صحة الإسلام يا الوصف هذا هدنا نواقض صحة الإسلام سلام كي إنه قوة سلام كنا مركان لنا توحيد كأوهر طبعا سيد الشيء توحيد كي محابرينية وحوشيغي ولا العثمان إن بدك أقوهر يو أقوشر بغدن وهاد ماركتي وحوال بانسوس قال أم البلية إني شركتة علماتنا هاد بي وقهد الشيء موضوع عاس علمات يهور علمات الدنبابة وهاك هذا الشيء وحاكم إذا وحيابها بورينا هاي إسلامك أما التوحيدك لا إله إلا الله الاستهزاء بالدين والاستهانة به دينت إلهي إنه جاس جاس دينت إلهي إنه جاس جاس سير لوغو جاس جاس نبي قو جوغو عليه الصلاة والسلام أي منافقين تي أيكو جاس جاس ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب إلهي محيري قل أبي الله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون علي لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم علي أعوذك دارنا ما أنتوا حاجينا استهزاء فأيد اسمك قرئ واحد يدل استهزاء إلى وحوش سدح شيء إن أي الله كجسجس إن رسولك الله كجسجس إن دينتي الله كجسجس إلى شيء ورداس مركو حاليري لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم آية داس رنتي وحي عديسي وحبذن وددك مانتي دبول كساري يا عديس ددك منافقين تهيو الشلي ما يواكو عيارين ربنا قم إهين
nabiga markaan saas leeyn dhab nagama ahayn dhahayay maantay maxaa caalamka yaala. Istihzaaga waxay u qaybsaan culummada labo, mid sariixa iyo mid gayra sariixa u qaybsaan, mid cad iyo mid aan caddayn bay u qaybsaan. Midka cad waa midka aayaddu sheegtay oo nasaysay sidaa u nasaysay, midka waaqica jira-a oo noloshoo dhan ka muuqda oo maanta caalamka dhan hareeyey, caalamulislaami dadka lagu magacaabo keliya ka sheekay maayo, caalamkao dhan hareeyey waa midka aan caddayn waay, waa midka maanta jiro, waa midka la rabo qof islaam sheeganaya ilaa uun qof ugu yaraan qalbiga ka nacay oo ka diidan maahane uuna badbaadaynin maanta, inaa midka aan la badbaadaynin maanta. Waxaa ka mida dadkii sidii xalaqaadka hore aan ku soo marnay, ilaahay kitaabkiisii qarnul cishriin annagoo marayna 1400 sano ka hor wax soo degay, miyaan hadda dadka ku maamulayna? Dadka maanta dad badan ma qabaan oo islaam sheeganaya yaa, oo ay ku waafaqsan yihiin culammadii iyo caamadii isku waafaqsan tahay, oo maaragtay gaaladii lagu raacay maanta. Waxa weeye waa istihzaaga camaliga ah oo ugu weyn, kuwaas afkayba ka dhahay, waa mid camali ah. Waxaa ka mid a xuduuddii islaamka ee muxuu ahaa maaragtay in maanta la yidhaahdo in laga dhigay maaragtay maanta haye haweenka xuquuqdoodii islaam, macnaha meesha maxaa qarsoon islaamka xuquuqdii islaamka haweenka waxaa duudsiiyey islaamaa duudsiiyey, annagaa soo celinayn, annagaa soo celinayn. War maxaa u soo celinayn? Waxaad soo celinaysaa waxaad haydaba maleh, diinba maysid. Waxaa ka mida maaragtay muxuu ahaa tacadud azawaaj ayaa ka mida. Waxaa adigu tiri nolosha oo dhan maanta la tabaniyey oo laga doortay noloshii hore islaamku jideeyey kulligeed istihzaa biddiin, istihzaa biddiin, jeesid iyo xaqirid iyo liidis maantay ka annamaa maaragtay diintii Allah u soo dejiyey, Allah koonkan abuuray muxuu ahaa hadhowna ahaysiinayo aakhara inta tagtana uu ahaysiiyey, oo muxuu ahaa waxa hore iyo waxa dambeba ogaa ayaa sidii bashar oo kale waxuu la yimid. Anugu maanta haddaan wax sameeyo waxaan ka qaadanayaa nolosha hadda inta jirta, soo maahan ilaahay subxaanahu watacaala wax horey u jiray iyo wax jiri doona iyo wax maanta jira intaba ilaahay waa la socdaa subxaanahu watacala, tii baa laga socda. Waxaa la yidhi intaas maaragtay muxuu ahaa miyaa maanta lama socon karaa? Haa, lama socon karaa. Macnaha wixii 14 qarni ka hor soo degay casrigan lama soco karaan, kuma dhaqmi karno, haddaan ku nagula maamulo casaagaynaan ka helaynaa, facaynaan ka helaynaa, lama saanqa ilbaxnimada socoto, aqoonta socoto, ummadaha maaragtay horumaray lama saanqaadi karno. Haddii aan islaamka ku dhaqanno dib u socod iyo dib u dhac baa nagu dhacaya. Macnaha la leeyahay waxa weeye waa taa, marka jeesjeeska weyn miyaa jira? Ilaahay diintiisii diintii ilaahay haddaan ku dhaqanno dib dhacay noo keenaysa, casaagayna naga reebay ee ka weynoo loo jeeday miyaa jira? Marka wax kale maantay waxaad u jeedaan qof afka uga dhawaaqay iyo qof nolosha oo dhan ku muujiyeyba caalamka maanta intaas isku raacsan yahay, khaasatan fii maa yusamaa bilcaalam alislaami dadka lagu magacaabay maanta istihzaaasay dhex fadhiyaan, iyo jees jeeskaas ayaa la dhex fadhiyaa, kii soo jeediyey iyo kii ku raacay iyo kii ka aamusay, kulli halkaasaa la fadhiya. Marka waxaa loo baahan yahay wardadow aan fahamno diinta ilaahay subxaanahu watacaala, ilaahii koonkaanoo dhan abuurtay oo naan laxdo iyo ilbiriqsi aan ognahay inaanan ka maarmin ayaa noo soo dejiyey oo na ogaa wax alla waxaan u baahannahay, isagaana noogu talagalayba ilaahay subxaanahu watacaala, alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diinan. Taas marka haddii maantay qofku uu wax kale ka doorto diin inuu meesha ku haayo iska dhaafe, istihzaagii iyo jeesjeeskii ayuu ku jiraa lagu qabsaday munaafiqiintii cahdigii nabiga nooleed calayhi salaatu wasalaam. Baraka allah fiik doctor cabdiraxmaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal ismaan wuxuu ka soo hadlay
tawxiidku hadduu marka hore istaago ansaxo inay jirto waxyaalo ku imaanayo haddii qofku ku yimaadaan ka burinaya tawxiidkii islaamkii iimaankii ka burinaya shirka ugu horeeyo shirkigaas ama ha ahaado اعتقاد مد كيمت أما عبادات مد كيمت هي شعائر أما راعتان هي تشريع ليس كأقبله وغير الله أو دجي عدنا اللهين والغراء كذا البيضاتك إن يفليان ويراع كراعا تشريعيس والغراء هنقط أما هو ذا الراع هنقطه وحوك لو كسوا هذا اللي waxyaalahaas burinaya inay isugu jiraan ictiqaad inay isugu iyo ficil iyo qoraah inay isugu jiraan sheekh abdalla wuxuu ka soo hadlay in shuruudahaas ay ka mid yihiin nawaaqidaas inay ka mid tahay waxaa burinaya tawxiidka in alle lagu jeesjeeso rasuulkiisa lagu jeesjeeso aayaadkiisa iyo sharcigiisa lagu jeesjeeso saddexdooduna ma kala haraan mid haddii lagu jeesjeeso labada kalaba raacaya umuraasuu ka soo hadlay aayaadow soo daliiliyey allah subxaanahu watacaala inay tahay kufri oo ku caddeeyey jeesjeeskaasna wuxuu ahaa aayadaha sababta ay ku soo degeen jeesjees af uhoo oraaha allana yidhi ugu dambayntii yacni walaqad qaaluu kalimat alkufri wa kafaruu bacda islaami islaamaa loo sugay markaasaa la yidhi kalimat alkufri ay ku dhawaaqeen saasayna ku kufriyeen bacda markii ay iimaan iyo loo yacni ay islaameen sidaas darteed yacni waxa weeye waxyaalaha maanta dadka la yidhaahda waxaa ka mid ah ictiqaad keliya wuxuu yahay waxyaalaha kufriyaadka ama shirkiyaadka ah oraahu kuma jirto ficil kuma jiro inama wareersan dadkii ay ku wareeriyeen sidaas maaragtay waxa weeye wax la wada ogsoon yahay weeye waxaa ka mid ah waxyaalaha tawxiidka uu ku buro in qof bini aadam ah ama koox bini aadam ah ay sheegtaan inay wax dejiyaal yihiin tashriica inay xaq u leeyihiin sharci dejin inay xaq u leeyihiin haddii ay dhacdo dad saasa inay soo baxaan waxaa macnaheedu uu yahay allah subxaanahu watacaala mowqicii ama maqaamkii alle inay isu sharxeen oo soo istaageen oo ay rabaan allah subxaanahu watacaala maqaamkiisii in ayagu fariistaan oo dadka u fariistaan oo sharci dejiyaal ay u noqdaan allah asagaa ahaa amarka oo dhan midkii iskale inay iyagu kala wareegaan ayay isu sharaxeen waxaa qur-aanku ku magacaabay shuraka inay yihiin inay yihiin kuwo alle subxaanahu watacaala la wadaaga ilaahnimada maqaam aluluuhiya yacni waxa weeye la wadaaga xaqna u leeyihiin inay fariistaan allana ay ka durjiyaan saasay sheegteen waxaa aayadaha mashhuurka ah oo hadda ka horna maaragtay xalaqaadka hore lagu soo qaatay qur-aankana lagu yaqaano waxaa ka mid a inuu alla leeyahay subxaanahu watacaala am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah war dadkii ma waxay leeyihiin niman allah subxaanahu watacaala la wadaaga ilaahnimada la wadaaga tashriica la wadaaga talada la wadaaga amarka la wadaaga oo wax u jideeya iyaga noloshooda tashriic u jideeya sharci u dejiya oo marka ay kala kulmaan oo ay ku dhaqmaan miyay leeyihiin shurako ku magacaabay alla subxaanahu watacaala halkaasuu ka bixiyaa
ذنين شريك نقضى إسو شرحي ويري مارتي وحا ويا شاكتي ويها على قار أولا ها شاكتي كاس مارتي وحا ويا حركة مجرو حركة وكبحي هدي توحيد مالين أو أنصحي وابتلاوة إسو مرتي وحو كبري شاك الشدي أو شاكتي إنو حق أوليهي إنو احجدي قفكي كراعة تشريع سوء جديه واضلي هذا حقاً أولي هذا يراهده وساء اعتقاديه سياسنا أقول شوابه أما كراعة أصغو حرنما كراعة وحاوي أصغو لخصبين كراعة حرعة ورهالي وكان نقضسي النبي عليه الصلاة والسلام والشري حديثك صحيحة يعني وحاوي كراعة أصغونا إنو سميستي رب النماء إنو أقري إله النماء إنو أقري سيداس در تيدا أو مشركو يهي توحيد نوسن قعانكو هين قرآنكو ساسيو عطيني ألا وحليه سبحانه وتعالى نمو وحشي ديه أو مقع ودا دوتا أو ريبان إسرائيل وحوشي ديه كري مقع دين أهونا ألا وحليه كيري اتخذوا أحبارهم شعوتي وكهضليا وخرع عضي اتخذوا أحبارهم علم دودي أي وحي كسم يستين إي ورهبانهم كو ذي سفيال كها وحي كسم يستين أربابا ربيال أي كسم يستين أي عابدان وأي راعان أي كسم يستين من دون الله من دون الله الله سكدي سبحانه وتعالى ساسي والمسيح حبر المريم ربي يا ربي أي كسم يستين مركاس الله وحيره سبحانه وتعالى وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون ساس الله سبحانه وتعالى يري شرك أي كسفي أو كقرر إني شرك تاعي فعل كأي سمعين أو قلاص أي سفيا الكسم يستين مركي ننويدي سحابيه مركاس إسلامي أما إنه إسلام أُيمد وعديب صحابيه عديب من حاتبة حاتمة رضي الله عنهم وحو كاستنكار وحو يري ما يعبد ما يعبد نويري نبي عليه الصلاة والسلام وصحي وحو يري مين وحو حراري حرارها وإيس كراعي وح حرامها وح حلالها ميسن كحرمين ويسن كراعين مركزوير واسميين فتلك عبادتهم إياهم تاسا وحيتاي عبادة عابدين وأيغا عابدين وشرك إيكو قلين كفر إيكو قلين ساسا الله سبحانه وتعالى أمورها أو عدي مركا ذاتك كتيرة وحاس كتيرة هذا إيسو حيستان لا إله إلا الله ناله سالة حد قاركو تكونايا لكن شركيات كسكو جرا هدي اي جيران اسونا هيسن اسلام هيستان ها اوغادين توحيد انيسن هيسن اسلام انيسن هيسن ايوان كيرو كبوري هدو واسحي مال مال ما كبيدا هدو سنون سخين ولو اساس كو جيرين اني كفر كو جيران اني شرك كو جيران ها اوغادين سداس درتيد يعني وحا وي مركي اوغادان waxa la gudbin waxa noqonaysa inay ka baxaan tawxiidkii iyo xaqii uu noqdo barakallahu fiik bismillaahir rahmaanir rahiim sidoo macnaheedu dr uthman uu soo sheegay waxyaabaha dadka macnaha ka buriya islaamka ama tawxiidka waa wax tiro badan weeye laakiin waxyaaba waxaa jira dadka hadday isugu baraarugsanayno ay ka mid tahay alxukmu bigayri maa anzala allah ilaahay wuxuu soo dejiyey waxaan ahayn ciddii macnaha wax ku xukun tahay inay macnaha xerada ka baxeen dadku uma haystaan waxayna leeyihiin xukumka sidiisaba waa macnaha nidaam muxuu ahaa waa wax nidaam ahoo maaragtay ku dhaqan ahoo maaratay aanan nolosha ma taqaana aan maarta wax ka bedelin ha caqiidada aan ku jir marka waxay ka saareen xukunkii caqiidadii bay ka saareen sidaa daraadeed
waxaa weeye waxay culimmadii su'aana waxay u baneeyeen inay macnaha wax ay samaynayaan inaysan macnaha caqiide iyo macnaha towxiid inay istaabanayn. Laakiin waxaan rabnaa dadka inaan u caddayno ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay labada caddeeyeen in qofka haddii uu ku xukumo xugan aan kii ilaahay ahayn inuu macnaha gaalnimo ku dhacay. Bal ma taqaanaa maarata waxaa weye ilaahay wuxuu leeyahay gaalnimo keliya maahane, waxaa weeye sida uu doctorku soo sheegay inay macnaha shuraka ay noqonayaano ilaahay ay la wadaagayaan macnaha uluhiyadiisa subxaanahu wa tacaala dhulman cudwaanan. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay dadka waa inay horta ku baraarugaan qadiyatu lxukm inay tahay qadiya macnaha caqadi ah, bal hiya fii samiic caqiida, wa caqiidada macnaha waxaa weye saldhig bay u tahay. Sababtoo ah qof aanan ogeyn yani saacaddan hadda la joogo waxa dhacaya aan ogeyn, hadduu yidhi anigu waxbaan xukumaya maxaan laga filanaya, waxaa laga filanaya mataqaana maaratay hamutanabig inuu wax ku xukumo uusan cilmi ulahayn, wuxuusan cilmi ulahayn wax ku xukumo iska dhaaf macnaha saacadaha iyo daqaaiqda maalin saacadda hadda la joogo waxa dhacaya maalama uu socdo oo macnaha qeybkii ma oga. Marka qofkaas isagaa inuu yahay dadka anaa macnaha u talinaya ilaahay subxaanahu wa ta'aala sakadiisa waa macnaha waa cudwaan, waa gardarro ilaahay uluhiyadiisa macnaha uu ku gardarooday. Kuwaasoo kale waxaa weeye in la qabto oo waxaa weeye mataqaanaa wax ay mudan yihiin la marsiiyo ayay macnaha ka asaanaa dadka muslimiin ayyiin. Laakiin haddii macnaha dadku aysan macnaha fahamsanin bilaa ilaha ila allah, waxaan shaka ku jirin inay macnaha qof kasta oo naaciq ah oo maaratay yihaahdo dadkan xukumaya inay iska raacaan. Aayado badan baa jira oo ilaahay subxaanahu macnahaas uu ku tilmaamayo, dhowr aayadood baan kasoo qaadanaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo ka dalbaya dadka xukaamta ah oo macnaha waxaa weeye dadka xukumaya, ilaahay wuxuu leeyahy waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumu bilcadli in allaha cimaa yacidukum bihi in allaha kaana samiican basiira. Haddii aad dadka macnaha xukumaysaan ku xukuma macnaha cadaalad, cadaaladdaas xagee ka imaanaya? Waa kitaabka ilaahay iyo sunnada in loo noqdo weeye. Yaani cadaalad kale ma imaan kar sideedaba qof inuu macnaha wax xukumiyo oo macnaha waxaa weye ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisiiyo sunnada ka baxsan inuu wax ku xukumiyo ma dhici karto inuu cadaalad wax ku xukumiyo. Cadaaladda waxay ku jirtaa macnaha sida macnaha hadda xalaqaadka hore aan kusoo sheegnay idaa xukumtum bayna astaqbala, waxaa weye in loo noqdo kitaabka ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kaleento ilaahay wuxuu macnaha iimaan ka anfiyey qofkii mataqaanaa waxaa weeye kayra macnaha kitaab illahi wasunati rasuuli sal lay slam u noqdo oo xugan u doonto mataqaanaa, wuxuu ku tilmaamay iimaankooda inuu yahay sheegasho uusan mataqaanaa iimaan uusan jirin. alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila aطaaguuti waqad umiruu an yakfuruu bih wa yuriidu shayطaanu an yudilahum dalaal baciid. ilaahi wuxuu leeyahy kuwaas iyaga miyaadan arkaynin nabi maxamedow? alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayka, waxay sheeganayaan wax adiga lagu soo dejiyey inay rumaysan wamaa unzila min qablik, laakiin maxay rabaan? yuriiduuna an yataxaakamuu ila aطaaguut. taaquudkan macnaha waa tii uu doctor cumaan macnaha cismaan kasoo sheekeeyo macnaha waxaa weeye qof kasta oo macnaha aan ilaahay subxaanahu wa tacaala ahayn ama rasuulkiisa ahayn oo wax xukumiya waa taaquud yani, oo macnaha waxaa weeye xuganka waxaa iskale ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa khasaa'is min khasaa'is uluhiyya, waxaa ka mid ilaahay inuu yahay mataqaanaa lahu lamr. Marka kuwaas iyaga oo macnaha doonaya inay mataqaanaa maarata yani taaquudkii u xugun tagaan, macnaheedu waxaa weeye iimaankii ilaahay wuu ka anfiyey. Sababtoo ma dhici karto iimaan iyo macnaha maaratay alxukmu bikayri ma anzalahu, meel islama geli karaan. Marka waxaan arkaynaa yani macnaha alxukmu bikayri ma anzalahu inuu macnaha naaqid min nawaaqid yani laa ilaha ila allah. Sidoo kale macnaha aayadaha ku jira fii suurati almaa'ida oo saddex aayadood taqriiban isdaba gashan ayaa ilaahay wuxuu leeyahy waman lam yaxkum bima anzala allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala allah fa ulaa'ika hum adhaalimuun, waman lam yaxkum fa ulaa'ika hum raasiquun. Saddexdaas macnaha sifatu lkufr wa sifatu اdulm walfisq ayaa ilaahay macnaha mataqaana uu ku aruuriyey qof kastoo ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa waxaana wax ku xukumo. Kufriga macnaha waxaa weye sidaan ognahay mataqaana waa in xaqii la qariyo weeye, oo macnaha waxaa weeye qofkan yani wuxuu ka gudbay marxalati macnaha maarata cubuudiya ilaa marxalati macnaha uluhiya u gudbay. Sidoo kale dulmigana macnaha waxaa weye ilaahay uu ku sheegay meeshan waa kufrigii weeye, laakiin wuxuu ku xadgudbay xaqi ilaahay iyo xaqi naas iyo xaqi nafsi inta buu ku xadgudbay, macnaha waa dhaalim oo waxaa weeye tajaawuz alxuduud. Fisqigana waxaa weeye waa qof ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa intuu ka baxay amar kale inta macnaha la yimid. Marka aayadahaas oo dhan oo hadda aan soo sheegnay iyo macnaha wakayraha aayado tiro badan oo macnaha qur-aanku jira ayaa waxay macnaha maarata sugayaan xukunka ilaahay inuu iska leeyahay. Haddii xukunkaas ilaahay intii laga tago wax kale lagu xukumana
macnaha waa naaqid min nawaaqid macnaha islaam, waxyaalaha buriyo, ha waxyaalaha buriyo wey macnaha islaamka, sida xadiisku macnaha xasuusiyey mataqaanaa doctor cusmaan oo la tunqadanna cura alislaam curwatan curwa kulama intaqadat curwatun tashabbatha annaasu bilatii taliha wa awaluhunna naqdan alxukm wa aakhirun asaa, maxaan joognaa hadda mataqaanaa xukunkii ilaahay oo laga tegey oo mataqaanaa haddana dadka usheytaan inay muslimiin yihiin. Rasuulkan wuxuu leeyahy mataqaanaa maaragtay waxa ugu horreeya ee la buriyo xukunka ugu horreeya. Marka dadku waxaan rabnaa inaan u sheegno arrintan iyada oo hadda aan macnaha ka hadlayno ma aha arrin oo mataqaanaa yani sahlan maaha, waa arrin masiire qofka adduun iyo aakhiraba waxay u horseedi macnaha sacaada iyo liibaan adduunya hadduu xukunka ilaahay uu raaco. Haddii xukunka ilaahay uu ka bayanayno macnaha adduunyadan wuxuu ku jiraa macnaha dulle, aakhirna cadaab baa ka horreeyo. Ilaahay saasuu kitaabkiisa ku leeyahy waman carada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan wanaxshuru yowma alqiyaamati acma. Marka inuu nool ciriiri ku noolaado oo cadaaba iyo in aakhira cadaab uu doorto buu macnaha mataqaanaa qofkii mutaysanayaa haddii ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada cali nabi calayhi salaatu wasalam laga leexdo. Marka arrintaas iyada waa arrin khatara oo haboon qofku inuu ku baraarugo, arrin khatar uu ku socdaayo, khatartaas inuu macnaha ka weecdo diyaar muu yahay mase umaha. Annagu hadafkeenaga waxaa weeye yani inaan dadka gaarsiino macnaha xaqa annagoon macnaha ajir iyo macnaha magac midasoon aan ka rabin, laakiin waa macnaha takliif ilahay uuna saaray, ilahay baan macnaha waajibkaasna saaray oo dadku culammada ah oo diinta ilahay yaqaana dadku waa in ooga digaan waxa khatarta ay ku soo socdo isla markaana ay ku hogaamiyaan waxa wanaaga ah ay macnaha sacaada adduun iyo aakhira ay ku gaari karaan. Daawadayaal, sidaad arkaysaan kulley qof kasta oo caqli leh oo yacni caalam alislaami dadka islaamka sheegta ama cilmi badan ha lahaado ama cilmi yarba ha lahaado amaba yuusan lahaanoo caama ha ahaado waxay wada og yihiin wax kasta oo islaamka ka midi inay wax buriyo leeyihiin. Soonku wax buriyuu leeyahay, xajku wax buriyuu leeyahay, salaadu wax buriyay leedahay, tahaaradu wax buriyay leedahay, shay kasta wax buriyaa jira oo kutubta ku qoran oo dadku ay qofkii waxa uu qabanhaya dan kalehe uu iska ilaaliyo. Waxaase la yaab leh towxiidkii asalka ahaa oo waxaasoo dhaniba ay ku dul dhisnaayeen in loo qaato inaan isaga wax buriyaba uusan lahayn, ama xataa kii u og inuu wax buriyo leeyahay inuusan danba ka gelin oo iska socdo oo waxa weeye isagoo dhex dabaalanhaya kuwa u jeedaanayna ka qabanaynin isagunasoon ka istaagaynin, waana meesha mushkiladdu ka timid. Oo waxa weeye maantay dhibaatada iyo mushkiladda caalamulislaam haysataba waa halkaas wey, sababtoo ah towxiidkii ayaa buray, dabadeedna noloshoo dhan way fasaada, waa caano liin lagu daray, maxaa soo baxay, waa go-een in la daadsamo way faa'iido ay leeyihiin male. Marka dadka noloshoodii saasay noqoto, dadnimadoodii sidaasay noqoto, waxaan marka dadka ugu yeeraynaa waxa weeye war towxiidkan aad ku dhawaaqaysaane qaybtii horena waxaan ku sheegnay shuruudaha laga rabo, qaybtaanna waxaan ku sheegnay xataa hadduu marka hore kuu ansaxo haddaadan ilaalin oo aadan ka ilaalin waxa burinhaya waxa weeye dee waa adoon ku dhawaaqin oo kaluu noqonhaya. Ogaadana qofka towxiidka waxaa laga rabaa inuu ilaaliyo markuu ku dhawaaqo ilaa uu ilaahay kala kulmo subxaana wa tacaala. Sida salaadaba waad ogtihiinoo afarta ragco dhexdeeda hadday waxa salaada buriya kugu yimaadaan salaadaada waxba kama jiraan, towxiidku waa la mid, haddaadan ilaa aad ilaahay kala kulanto aadan ilaalin waxa weeye waxba kama jiraan. Waxaagi ilaahay baana qur-aankiisa ku yiri walaqad awxaynaa ilayka walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Waa rasuulkii ilaahay axadka ilaahay uu lahay sidaas saasaan kuu waxyoonay adigiyo kuwii kaa horreeyeyba haddaad shirki la timaado waxaagu waa burahayaan waadna khasaaraysaa. Walaalayaalow marka intii aakharii adduunba la khasaari lahaa miyayna mudnayn in qofku uu ku noqdo war horta adiga towxiidkaagii shuruuddii ma wataa waxa weeye wixii burinhaysa beri ma ka taa. Waxaan leenahay intaan xalaqa kale ku kulmayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.